farsamayaqaanada loo yaqaano tumaalaha ee ku nool magaalada Berbera ee ku shaqeysta xirfadda sameynta qalabyada la isticmaalo ee biraha laga sameeyo ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen in birtii ay isticmaali jireen ay la yihiin waayadan dambe isla markaana birtaasi ay dad ganacsatada ahi u rursadaan isla markaana ay dalka dibaddiisa u dhoofiyaan xubnahani oo saakaanu ku booqanay goobta ay ku degan yihiin magaalada Berbera ayaa waxay baaq culus u direen xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyagoona ugu baaqay in birtii ay dadka farsamo ahaan uga sameynayeen qalabyada adeegyada ay dadku isticmaalaan ay sii dabar go'ayaan dhowaanna aan la heli doonin wax qalab oo wax bir ah oo dadka qalabkaasi looga sameeyo iyagoo arrimahaasi ka cabanayana waxay yidhaahdeen haddaan nahay beeshan ka ganacsata birta iyo qalabka annagu shaqadaydii waa way yaraatay birtii waxaa loo raraa Itoobiya waxaa ganacsada dad gaar ah oo ku rara gawaadhi wixii aan ugu shaqan jirnay dadka aan ka tubi jirnay faashishka mandarqyada gudnaha jidibyada wax walba oo dalku u baahan yahay waa la rabaa dowladdu wax ka qabato dee Allah wado lahidmo waxaan gurgudoomayaa kaliya khaatiyan ka taagnay waxa weeye birti dalka taalo la dhoofinayo qanacsato muwaadin aan dhoofinay waxaan loo dhoofinayaa dhulalka shisheeya haddaa tiraan anaga wax ka dhigana wax soo saar ka sameynana way kulayaan waa aroor naga tagay kulnay miniga aan faacloo reebil baatiin ilaa lixdan kiin anagu babir uga shaqeynin dameelay alaaliye meeshii u sii jeedaan ba garmayna nimankan waxaan ku xasanayna xukuumadda naga jeesa waxaanay kootinirada ku guratay maraakiibta ku dhoofinaysa oo dhan anaga nooranay reebil waxaan ma sameeyaa farsamada intay sawiraan ayaa ajnabi u geynay noocaas kale soo sameeya aniguna hidiya dhaqankii baanu sameynaa dhinac walba gowdhadii marka hadday xukuumaddu wax ka qabanaysaa ka qabato dhagax mool waxaan ku goonaa wax walba haddana waxaan leenay maca qalabkii beeraha lagu beeriyay baanu soo saarnay oo iyagoo aan farsamada iyo birtii ka dhignay soo saarnay ku dhaqa wagaas mid kale ajnabiya keenay iga hayn Itoobiyaana looga rabaa waxaa laaliyo waxaan wax ka dhigno ma hayna birtii birtii aan wax ka samayn lahayn Itoobiya baa loo rarayaa bahashii birtii meelaha ku soo qaadsan dadka aan waxa uga dhigi lahayn aan gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdishakuur Xasan Ciidin waxaan u sheegaynaa in hagarkii aan ku shaqayn lahayn dawladdu noo dhistay aan dadweynaha reer Berbera ugu shaqayn lahayn inay daday nahor degeen ay mariyo iyo waxyaalo fara badan ay suleen maamulaha waxaan ku sheegaynaa gudoomiye dadka ayaan naga kiciso oo hagarkii aan ku shaqayn lahayn oo banayso aan qalabka ku casriyeyn lahayn aan farsamada aan ku soo bandhigi lahayn gobolka Saaxil gudoomiye taasoo ka cusulaynaa waxaan kala hadlayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa in aan ugu dhaqaalahaygu hoos u dhacay waayo sidaa darteed birtii aan wax ka qabanaynay aanba wax ku qabanaynay ayaa dhamaatay sidii loogu rarayay Itoobiya marka waxaan leenahay madaxweynaha hadii inuu hawsha wax ka qabto aanu birtani dadka anfacayso cid walba anfacayso dalkeeda anfacayso ayaan ku sheegaynaa madaxweyne inaad hawsha wax ka qabato waayadan dambe sida aynu ognahay birtii kala duwanayd ee gaadiidka xumaada iyo biraha kale xadiidka ah ee yaalay goobaha kala duwan ee dalka ayaa waxa farabaas ku hayay dad ganacsata ah oo u dhoofiya dalka dibadiisa haba u badnaato dalka Itoobiya oo maalin kasta aad arkayso gaadiid waaweyn oo birahaasi kala duwan lagu raray oo ku sii jeeda Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.